السلام عليكم نيجا كسون قد هدنا وحاربا محي حل أو لهلي قبرت إن عادة إن قبرت حالة دي هذا بسوء وقادي إن كلي وحاربا كل إن قبرت سي سومالي هدان هاي إن إنتي لسكو بطاقو قبرت لعك لو أروريو هدي دي بدل كيني كار لكينو قف كلي أناك وحنا قمقلي وحواي قبرت سيدي لقو عاويل هاي إن لسكو ديو لعك لو أروريو la tago goobta ay joogto la dhirigeliyo la kalsooni buuxda la siiyo la joogo la tuso nolosha inana ay kaliged ku ciishoonin waxa ku dhacay marka waa inaan helnaa xal sidya subir intee camera ku tuubi marka waa inaan helnaa sida ugu dhaqsiinaa ban dadka dhahayna warkan hal la joojiyo aan ilaahay idinka warkiina hanigu noqdo dhibaato hal qariyo ku jirtin idinka dhibaatadiina hal qariyo ilaahay ha qariyo dhibaatadiina banaankeena iimaannaan ilaahay gabartaan la dhibaateeyna sida xun loo geystana waa ka soo horjeedna mana yeelayno dhibaatadaas haddii dhibaatooyin hore jirana haddii loo kicin dhibaatadan loo taagiyo waa in la ogaadaa dhibaatadan dhibaato aad iyo aad u foolsan inay tahay waxaan leeyahay waan ka soo horjeednaa mana yeelayno dhibaato noocaas dadka geysta in la daayo ma ogolin waa inay sharciga la geeyaa wax diyo iyo wax dhaxal iyo wax xalaad iyo ma jiro waa inay gabartaas sharciga loo keenaa wiilasha sidaas ku dhaqmay ma aha wax loo asxaamo wax lacag laga qaato ma aha tan kalena soomaali waxaan ka codsanayaa inay gabartaas meeshii joogto sidii loogu tabaruci lahaa wixii la gaarsiin lahaa la gaarsiin lana dareensiiyo dhibka loo geystay wax aana ka raalli ka nahay ma aha dadka dhahaya dhibka la qariyo waa la damiyo waxaad ma ka yeelin dowladda meeshaas ku haysa sharciga ay sheegayaan waxaan ka codsanaynaa inay sharciga lala soo istaago oon aragno ayagoo la xukumaayo because siday ku dhaqmeen si ma ahan ibni aadanka baxa ay gabarta kula dhaqmeen waxa waa dhaca agsan waa dhaca dagaal uu dhaca wax kasta uu dhaca laakiin gabartana ma ahan qof weyn oo da'deeda mas-uul ah waa cunug yarna haddii saasoo kale lagu dhibaateynaa waddanka dhul muslim ee tahay dadka muslimiin wiilasha soomaaliyiin maxay taa soomaalinimada aaw islaamnimadi aaw diinta la sheega aaw shiiqida maalin kasta facebook kasoo khudbeynaya gabar yar haddii funaanad iyo wax isku dhagan ay soo gashay hal sheekh oo soo istaaga sheekh mustafa bisaa laga arkaa inta kala dhan meelay ku gabanyi dhibaatada hala qariyo dhibaatadiina gaarin qof dhibaatadan waa dhibaato annaka indhaheena aan saarna kamana yeelayno waxaan ka codsanaynaa wixii sharciga ah in lala soo jigsado oon aragno meel cad ayagoo lagu xukumaayo ani taasaa ku codsanaa gabartana wixii loo abaabuli karo mase wixii loo sameyn karo in gabarta loo tago oona lagu qanciyo dhibaatadii habeenkaas waxay martay in naxdinta iyo dhibaatadii indhaheena ku aragna iyadoo tuureen la gelinayo ayadoo dhabarka tuureen laga gelinayo ayadoo madaxa tuureen looga dhufanayo dadkaasaa lagu leeyahay waa la dhammayn maxaa lagu dhammayn ayagana way ogaayeen xumaatadii gabartaas ku dhaqmaayeen iyo naxdinta iyo dhibaatadii ay geliyeen way ogaayeen qofka marka anigu wax geysanayo waan ogahay marka dad waxay ahaayeen in loo asxaamo aana istaahilin because ayagaba ma u asxaamin gabarta waa niman soomaali wax saas u galaay naagta ajnab hadday aroosto waa ka wada hadlaysiin naagta day wax kabsaar xun soo dhigato waa ka wada hadlaysiin diinta aad sheegaysa haddaad diin leedihiin oo diin muslim aad ku shahaadatiin oo ilaahay ka baqaysa waxaan laga codsanayaa inay gabartaas xaqeedii hesho waana cunug yar naag weyn ma waa baby ma u adkaysan karto dhibaato noocaase in loogu istaago waxaad banaan bax in loo sameeyo eeda xataa ma ahan waa cunug yar 14 13 12 waxaan ku qiyaasa ani ma garanayo ma ahan cunug isku filan soomaaliyay xaqa aad daboolaysiin iska daaya wixii dhib oo dhaco waa la daboolaa laakiin kanoo kale banaanka soo baxay waa inay sidii lagu xirin lahaa xal markii dadkaas meel lagu ogaado hal yaa la sii wadin waan igu raacsanahay laakiin inay gabartina lasoo ogaado dhibkan dadkii ku bareeray ee banaanka lasoo istaagay ma dhacayso waa dad ku dhiiray waxay samaynayaan kula talagal u sameeyey marka dowladda meeshaas haysato waxaan ku codsanaynaa inay gabartaas xaqeeda loo dhiciyo xaqeedana ay tahay in nimankaas la xukumo 100 halaad iyo 100 geeli tolka iyo waxa la sheegayo aniga tol noocaas ani ma aaminsani
tol haduu yahay sharciiga tol nooc qofka waa in mudankiisa sharciiga lagu gaarsiyo nooc inaan ku xumeelay dadkii dadkaas wiilashaas dhalay because waxay ku dhaqmeen way ku taagnaayeen meeshii gabarta ku rafaadinayeen haddaad aragtay videoga inbihiina waalidka dhalay waxaan jeclaadaa inay arkaan videoga dawladdu waxa ku meesha waxaan jeclaadaa inay arkaan video gabarta si ku dhaqmeen dadka fiidiyooga arko markaas xukunkay ku tala galaan ciyaalkaas in lagu xukumo markaas ha lagu xukumo laakiin qofkaan fiidiyooga arkin mase arkin dhibaatada gabartaas loo geystay yuuna ka hadlin dadka ku dhahayna hala qariyi ceeb waayo iyo haas hala qariyi laakiin gabarta ha loo doodo sharciga ha la soo istaajo maadaama anaka indhayna saarno waxaan indhayga ka saari karin laba beri ilaa haddan caloosheeday ku taagan tahay ma fahanteen she's not going nowhere sidii dhibka inaan meesha aan la taagnaa markaan fiidiyooga arkay wax la qarinaa qaris wuu dhamaaday wax qaris ma jiro anu waxaan dhihi lahay sharciga aan ku aamin qabaa waxaana ka codsanaynaa inaan aragno gabartiio hadlayso oo nabad qabto oo meeshay ku suganta iyo xaalkeedii waxay ku qanacsanta ayada hadda muhiimadda waa ayada no family no bari ayada what she's happy or not what she going through how is her life how is everything waa in laga soo ogaadaa gabarta nolosheeda mana taasa codsiga ah waxay ku qanacsantaa gabarta in la sameeyo ee intayna soo hor istaagtirado saan isaana ku faraxsana haddii kale soomaaliya beenta iyo afr ku heysiin meeshan facebook everyday hadda maanta haddii qabiil laga hadla 9 fiidiyo baa lasoo duubi lahaa ana qabiilkeyga haddii calan laga hadla 9 fiidiyo baa lasoo duubi lahaa dhibka dhacayna qof fiidiyo soo duubayso lama quseyso she's not our business wife calan dad calan been hugsan maanta calan been hugsan qabiil hugsan balaaya la hugsan yahay ma fahmi dadka barta facebook ku jira intaas oo soomaaliya oo dagaal kamayna calankii baa hugsanna been ee meesha ku haysi reer facebook waa inay arkay wax ka dhiibiyana kuma jirto inta qof oo soomaali meeshaas u matalaysay in yar maahane inta kale indhahay ka dadatay maanta haduu mufac meel ku dhaco hala meeshaas baa wax ka dhacay ani waddankay waan jeclaa beenta naga daaya been ma rabna hadda ani waan arka facebook dadka ku jiro ii tirsanay qaar ka mid a xataa hadda iima tirsano because maxay ugu tirsaneen ayagaa af noo ahay ayagaa warii noo ahay ayagaa noo hadli jiray ayagaa la arki jiray hadda maxay sameeyeen dhibkii dhacay gabartan qof ka hadasho ma laha because dad kale ka baqaya is hadalkiina lagama hadlaa baanta qabiil hadday rabaan facebook way soo fadhiisanaa qabiil heblaha asaase dowladda lama dooranaay waa dhibkii ugu hadli waa ayagaa warii noo ayagaa noo hadlo ayagaa warka noo soo tabiyo anaka inaan fiidiyo soo galno duubno miya wixii dhibaatada inay ayaga ka dhiidhiyaan markay ahaaleen anakaa soo duubeyno maxaa warii noogu tihiin maxaa noogu soo wareysateen maxaa meesha noogu fadhiisiin shaqadiina waxaa waa tan oo kale inaad qabatiin inaad meesha goobta tagtiin soo duubtiin ma ahan gabarta cunugta yar qof kasta waalid waa yahay qof kasta gabar wuu dhalay cunug weela dhalatay walaal wuu dhalay duqooshinkan futushaaradwood weyn ciyaal gabdhaha guriga way u joogaan laakiin dhibkan markay daawadaan waxay uga jawaabi lahaayeen rawdadaa ku dhahay waxa dhibaataa malaha ninkoo kulaa asaga waxaan wax anaka noo yaalo wayaala boonboonini gabartiis hadday ku dhicilaad mauna dhihi lahayn saake marka ana waxaan iga codsalahay gabartaas inay xaqeeda hesho ayadana waxay raalli ka tahay in nimankaas loogu sameeyo in loogu sameeyo sharci dhan in layska dhaafo waana daba soconaynaa waana ogaanaynaa anigana insha allah waa ku dadaalayaa saan u geli lahaa falkeed ilaa intaan maalin wax aan soo geliyo facebook gedmeen oo ayada ahayn waana ku daba soconaa insha allah intii caawisana khayr allah ka siiyo.